baarlamaanka carabta ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xiisadda ka taagan gobolka geeska afrika iyagoo si cad u taageeray amniga xasiloonida midnimada madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya warmurtiyeedkan uu soo saaray baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan ناقشه البرلمان العربي مستجدات الاوضاع في جمهوريه الصومال الفدراليه كو wuxuu si buuxda u diiday isku dayga lagu xadgudbay qarannimada madaxbanaanida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isagoo ku baaqay in si buuxda loogu hoggaansamo qawaaniinta iyo mabaadi'da daris wanaagga ixtiraamka madaxbanaanida dalalka iyo inaan la faragelin arrimahooda gudaha si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka labo waxa uu adkeynayaa ilaalinta midnimada dhuleed ee soomaaliya iyo in gobollada waqooyi somalilan ay tahay qayb ka mid ah soomaaliya sida waafaqsan xeerka caalamiga ah saddex baarlamaanku waxa uu cambaaraynayaa heshiis beenaadkii ay wada saxiixdeen dowladda etoobiya iyo maamulka somalilan maadaama uu heshiiskan xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada soomaaliya afar baarlamaanka ayaa xaqiijiyey in falalka noocan ah ay halis ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka ayna saameyn taban ku yeelanayaan xasiloonida gobolka geeska afrika iyo isu socodka gacanka cadmeed iyo badda cas shan baarlamaanka carabtu waxa uu si buuxda u taageerayaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuuna soo dhoweynayaa go-aankii golaha ammaanka ee ku saabsanaa qaadista cunaqabateynta hubka ee saarnaa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya tan iyo bishii janaayo 1992kii lix wuxuu soo dhoweynayaa go-aankii dowladda soomaaliya loogu cafiyo deymaha dibadda oo gaaraya 4.5 bilyan oo dollar kadib markii dib u habeyn lagu sameeyey maamulka maaliyadda dalka toddoba wuxuu ugu baaqayaa dalalka carabta beesha caalamka hay-adaha gargaarka iyo deeq bixiyaasha inay garab istaagaan soomaaliya oo ay u fidiyaan nuuc kasta oo taageero siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid bini aadinimo ah sideed wuxuu baarlamaanku ku nuuxnuuxsaday inuu si buuxda u garab taagan yahay soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha hortaagan islamarkaana guud ahaan geyga soomaaliya u gaaro horumar iyo barwaaqo waarta